Suudi waa war ka duurnimay calanka iyo fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gumbeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyay waa duurnimo arbaca qodob xasaasi ah ayaa soo socda fadlan nala joog Shariif Sheikh Ahmed isku dayga socda wixii ka dhasha waxa ka mas'uul ah ama ka mas'uul qaadaya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyo wasaare Cali Qayre madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Ahmed ayaa war ka soo saaray go'aankii darrad waqtiga loogu kordhiyay gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya isla markaasina si weyn u calaantay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed qoraalkiisa ku sheegay inuu aad ugu xun yahay go'aankaasi oo gudoonka baarlamaanka Soomaaliya muddada intaas la eg dib ugu dhigay hadal jeedintii gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee lagu doonayay inay baarlamaanka hor yimaadaan 27 bisha May ama bishan aynu ku jirno waxa aad ugu xumahay ayuu yiri hoggaanka baarlamaanka uu muddo bil ah dib u dhigay hadal jeedintii gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku mudaysnay 27 bisha May ayuu yiri islamarkaasina hoggaaminaysay xaaliyma yareyntaas oo cadaadis xun laga soo saaray xilli Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee ku meel gaarka federaalka Soomaaliya oo sheegay in talaabadaasi ay xadgudub ku tahay dastuurka dalka sharciga doorashooyinka isaga oo ka dhigay in dib loo dhigayo doorashooyinka dalka oo muddo kororsi ay sameynayaan hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay ugu horreyso xilli Soomaaliya talaabadaasi waxaa xadgudub ku tahay dastuurka ku meel gaarka iyo sharciga doorashooyinka qaranka ee dhawaan waxaan ka digaynaa in isku day walba oo dib loogu dhigayo doorashooyinka qaranka iyo kordhinta muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxa qaranka ayuu qoraalkiisa ku sheegay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa madaxda dowladda federaalka ku eedeeyay inay ku fashilmeen in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ahi sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda dowladda ay dusha u ridan doonaan cawaaqibka ka dhasha muddo kordhinta islamarkaasina wixii yimaada ee dusha saaran doonaan filla Soomaaliya wixii ka dhasha isku daygaasi waxaa mas-uuliyadeeda dusha u ridan doona ayuu yiri madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dowladda waxay ku fashilantay waajibaadkii loo doortay oo ay ugu horreyso qabashada doorashooyinka qof iyo cod ahi kuna dhacda si xor iyo xalaal ahi ayuu qoraalkiisa sii raaciyey ama kusoo gabagabeeyey Sheikh Shariif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya mayalka adag islamarkaasina mar allaala marka uu hadla filla Soomaaliya ee gilgilato sidoo kale xildhibaan maxamuud beenebeen oo ka tirsan golaha shacabka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka waxa ugu hadlay go'aankiisa darrad waqtiga loogu kordhigay gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya xildhibaan beenebeen ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid qorshaysan oo afduub ah go'aanada shirka labada guddi joogta ee darrad May 25-2020 waxa uu ahaa go'aan qorshaysan oo afduub ah waliba qodobo sharciga doorashada jibiyey guddiga ayaa guursaday qorsho ay wateen horeyna loogu soo heshiiyey xubno ka mid ah guddoonka iyo madaxtooyada oo muddo kororsi ka wada shaqaynaya ayuu yiri xildhibaan beenebeen islamarkaasina si weyn u calaantay dowladda federaalka Soomaaliya guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka ayaa kulan ay darrad yeesheen waxaa loogu dhawaaqay waqti kordhin loo sameynayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kaas oo la rabay in 27 bishan ay May aynu ku jirno yimaadaan ama hor yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka islamarkaasina ay sheegaan doorashada nooc ay tahay guddiga ayaa loo kordhiyay muddo bil ahay waxaa lagu ballamay in ay kulanka golaha shacabka ay hor yimaadaan 27 bisha dambe ee Juun islamarkaana ay ka hor jeediyaan warbixin ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta iyo waqtiga loo qorsheeyay inay dhacdo islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka mucaaradka maamul goboleedyada dhammaan loo sharaxo qaabka ay doorashada noqon doonto haddii lagu qancanay ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ay galaysa haddii aan lagu qancinne halkaasi filla Soomaaliya mas-uuliyadeeda qaadayso dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka Saciidani iyo Axmed Garaash ee Budlaan warar dheeraad ayaa kasoo baxaya wararka laga helayo gudaha magaalada Garwe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in madaxweynaha Budlaan iyo ku-xigeenkiisa ay aqbaleen inay ka wada hadlaan khilaafka haatan u dhexeeya si xal waara looga gaaro islamarkaasina miiska soo hor fadhiistaan guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Budlaan ee Bunsa Faysal Axmed Warsame ayaa ka warbixiyey kulamo gooni gooni ahi oo ay la qaateen Saciid Dani iyo Axmed Garaash kuwaas oo looga arrinsaday sidii loo dhammayn lahaa khilaafkooda islamarkaasina miiska soo fadhiisan lahaayeen Faysal ayaa sheegay in labaduba ay ka codsadeen in wada hadallo lagu dhameeyo xiisadda islamarkaasina ay aqbalaan in ay hor fadhiistaan si ay uga wada xaajoodaan xaaladda khilaafka islamarkaasina iminka la doonayo inay isa soo hor fadhiistaan sidoo kale wuxuu tilmaamay in ka dallad ahaan ay iyagu dhammayn doonaan arrinta islamarkaasina ay haystaan damaanad qaad la xiriira in ay ka aqbaleen dadaalka ay wadaan khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Budlaan oo aad u xoogaystay maalmihii u dambeeyey ayaa salka ku haya awood maamulkaasi islamarkaasina la tashi la'aan waxaa sidoo kale fashilmay isku day kala duwan oo horey loo sameeyey
si loo dhexdhexaadiyo labadaasi mas-uul. Xaaladda Puntland ayaa u muuqata mid sii cafirmaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo uu saameeyey cudurka caabuqa 19 oo laga helay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, halka qaar kalena ay u dhinteen oo ahaa wasiir ka tirsanaa islamarkaasina goor dhowad u dhintay. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkani ayaa lagu soo gebagabayn doonaa xal, islamarkaasina iminka la doonaya inay miiska soo hor fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Islamarkaasina Saciidani iyo Garaash ay aqbaleen. Garaash ayaa doonaya in awooddiisa si gooni ah u isticmaalo, maadaama uu wasiira markii uu magacaabayay uusan la tashanin ku-xigeenkiisa Puntland Axmed Garaash. Axmed Garaash oo sidoo kalena sheegay inuu dastuurka qoraya in madaxweyne ku-xigeenka lala tashto awood kasta uu sameynayo madaxweynaha Puntland. Xildhibaan cusub leh wixii shalay ka dhacay Filla Hargeysa ku micneeyey ogolaansho muddo kordhina, isla markaasina aada u dhaliilay guddiga doorashooyinka iyo golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka Xildhibaan Cabdiqaadir Cusub Cali ayaa si adag uga soo horjeestay waqti kordhinta loo sameynayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo kale, Xildhibaan Cusub leh ayaa guddoonka labada aqal ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan dib u dhac ku yimaado doorashooyinka dalka, wuxuuna dalbaday in la dedejiyo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama Filla Soomaaliya xanxantii ugu dambeysay ee ka socotay isla markaasina la doonayo in waqtiga la kororsado. Guddiga doorashooyinka inay hor yimaadaan baarlamaanka waa sharci aan dejinno oo fulin naga sugaya. Waxaan qabaa in guddiga doorashooyinka na hor yimaado kalfadhi aan caadi ahayn loo qabto 45 maalmood, ayaan guddigaani horay ugu qabanay. Haddana 2 bilood ayuu kusii dhaafayaa, isla markaasina dib gurasho ayay bilaabeen maadaama ay doonayaan in dhammaantoodba doorasho ay dalka ka dhicin. Waxay ila tahay in awood aan ku jabinno sharciga aan ansixinay bishii 2aad ee sanadkan uu madaxweynuhu saxiixay, aanan lahayn marka waqtigii loo qabtay ha ku yimaado guddigu kalfadhi aan caadi ahayn ha loo qabto, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiqaadir Cusub loo mucaarada, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanka waxay ka dhex waddo oo marnaba aqbali karin. Xildhibaan Cusub le ayaa sheegay in haddii ay taasi dhici weyso ay rumoobeyso hadal haynta waqtiga kordhinta ahi ee lagu tuhmayo baarlamaanka Soomaaliya iyo Filla Soomaaliya, taasoo qof kasta oo Soomaali ah uu maanta aaminsan yahay, isla markaasina iminka ay bilaabantay saasaantooda. Annaga wixii waajibkeena ah aan dejinno guddiga gudbinno, balse sharcigii aan dejinay yaanan ka shirin dib aan u dhigno, iyo waxyaabo lamid ahi guddiga waqtigooda ha ku yimaado kalfadhi aan caadi ahayn ha loo qabto, sidaasna ayaan soo jeedinayaa, ayuu yiri Xildhibaan Cusub loo sii raaciyay hadalkiisa, isla markaasina aad ugu caraysnay isdabamarinta baarlamaanka ay wadaan iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, militariga oo amar ku bixiyey in laga guuro dhulka ku dhow wasaaradda gaashaandhigga, isla markaasina amaro culus dul dhigay shacabkii halkaasi deganay. Warar lagu kalsoon yahay oo helaysa calansida meediya ayaa sheegaysa in saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ku amreen dadka deegaanka xaafadaha ku dhow wasaaradda gaashaandhigga in ay si degdeg ah isaga guuraan, islamarkaasina shalay ayay ahayd markii warbaahinta qaarkood ay soo qortay, islamarkaasina dad shacab oo aada u cabanaya. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in jeneraal ka tirsan saraakiisha militariga ku amray in ay ka guuraan dhabarka dambe ee wasaaradda gaashaandhigga ilaa 500 mitir, haddii kale ay si qasab ah meesha loogu saari doono, islamarkaasina guryahooda halkaasi lagu burburin doono. Odayaasha deegaanka oo isku dayay in ay arrintani xal ka gaaraan ayaa ku guul daraystay in xal laga gaaro, marna ka soo baxay militariga waxa ayna sheegeen in saraakiisha militariga ula hadleen si jees-jees iyo awood sheegasho ah, islamarkaasina lagu yiri meesha isaga taga, haddii kale xoog ayaa nila adeegsanayaa. Odayaashii oo fajacsan, islamarkaasina aada u naxsan, ayaa goobtii isaga soo tagay, xataa war wanaagsan ulama hadlin. Xaafadaha ku yaala dhabarka dambe ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa degan qoysas aada u fara badan oo dhulkaasi iibsaday, lamana oga ujeedka xilligani soo dedejisay in shacabkaasi xoog lagu barakiciyo. Dadka deegaanka ayaa wada abaabul bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan amarkani dadka loogu saarayo guryahooda. Waxa ayna sheegeen dadka deegaanka in saraakiil hunguri doon ahay ay doonayaan in dadka barakiciyaan, islamarkaasina laaluush haddii la siiyo halkaasi ay iska sii dhaafi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, shacabkaasi ayaa ku ballansan inay bannaanbax xooggan halkaasi ka dhigaan si ay madaxda Filla Soomaaliya u arkaan. Dhinaca kale, safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo Afrika ka dalbaday in aysan farigelin siyaasadda Soomaaliya, taasoo ula jeedo AMISOM, islamarkaasina gudaha ku milmay. Safiirkii hore ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan hadalkii ka dhanka ahaa Jubbaland ee kasoo yeeray wakiilka midowga Afrika Ambassador Francisco Madeira, islamarkaasina reer Jubbaland af labadiisa ay yeereen. War qoraale oo ka soo baxay ama uu ku qoray bartiisa Twitterka ah uu soo dhigay safiirkii hore ee Turkiga u joogay Soomaaliya Ambassador Kani ayaa wuxuu uga hadlay arrintaasi isaga oo ugu baaqay ururka midowga Afrika in uusan faragelin siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina xilligan ay tahay mid gala guur ahay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in midowga Afrika looga baahan yahay
inuu dhexdhexaad ka noqdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka jira isla markaasina oo dhinac la safan. Midowga Afrika waa in uusan faragelin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Midowga Afrika waa inay dhexdhexaad ka noqdaan kooxaha siyaasadda, haddii kale waxay wiiqi doontaa xasiloonida jilicsan, ayuu qoraalkiisa ku yiri Danjire Kani, isla markaasina bartiisa Twitterka soo dhigay. Tan iyo markii uu Maderia khudbad ka hor jeediyey golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa wuxuu la kulmay dhaleecayn xooggan kadib markii ay shaaciyeen in uu madaxweyne Axmed Madobe heshiis la gaaray, keliya mucaaradka ogaadeen isla markaasina qabiil uu la heshiiyey. Hadalkani ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo shalay dowlad goboleedka Jubbaland ay si weyn u cambaaraysay ergeyga gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ambassador Francisco Manderi isla markaasina sheegtay inay dhowaan ku furi doonaan gal dacwadeed caalami ah, dalkana ay kaga amreen madaxweyne Farmaajo ama dowladda federaalka Soomaaliya inay ka eryaan. Si kastaba ha ahaatee, Manderi ayaa waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan filla Soomaaliya, aad ula shaqeeya, isla markaasina siyaasaddii ayuu ku dhex milmay arrimihii loo xilsaarayna waa uu ka soo jeestay Jubbaland, ayaa iminka usoo jeesatay inay dacwad galeed ka gudbiso Faransiiska Maderi oo ah madaxa AMISOM.